بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والنبض ريسي اللمانتين بملك السؤال شوكتان كسو دوادة متكم بدا برامج ديگان كريديو هرقيسا منتنو كلايان دي سوكت بنا تدواعد كان هدية بقدرو برامج ديگان كريديو هرقيسا وحين كسو قادان دونا شركة اسبدال كعملا دا دون كيكوب سيديد اللباتان يكسو عدوان بقالة دوباي يدل كيسوتك امارات كعربتا ديگان كا هدان هدو هدان دير تلو إلالي hadan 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 ladu ganindan tena hatta lamadhino ladouri miudilino rognan kena maretoi chogdenande manka kena maretoi chogdenande manka magalada dubai ee dalka isootaga imaraadka carabta waxaa ka socda shirka isbeddelka cimilada adduunka ee COP28 kaas oo ay ka qayb galeen badiiba hoggaamiyasha caalamka shirkan way soo qaban qaabisay qaramada midoobay waxa uu bilaabmay 30ka bishan ka soo gudubnay ee November waxaana uu socon doonaa ilaa 12ka bishan ee ku jirno ee December waxaa shirkan laga hadli doonaa sidii loo xadidi lahaa heerkulka caalamiga ah loona diyaarin lahaa qorshihii wax laga qaban lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada adduunka ee mustaqbalka waxaa shirkan lagu martay qaaday 200 oo wadan iyo in ka badan 70,000 oo ergay oo matalaya qaybaha kala duwan ee bulshada shirka ayaa la filayaa in lagu gaaro heshiis horseed u noqdo in meesha laga saaro ama la yareeyo isticmaalka dhuxusha saliidda iyo gaasta oo ah sababta ugu weyn ee isbeddelka cimilada taas beddelkeedana loo adeegsado tamaraha waara ama nadiifta sidoo kale shirkan ayaa muddo uu socdo wax laga yaabaa in lagu sameeyo sanduuq dhaqaale si loogu caawiyo wadamada soo koraya inay la tacaalaan dhibaatooyinka uu geystay isbeddelka cimilada una maalgashadaan tamar kaarboon yar afrika oo ka mid ah dalalka aan wax badan ka geysan qiiqa caalamiga haddana la kulanta saameynta ugu daran ee isbeddelka cimilada ayaa markan xoogga saaraysa inay hesho xaq ay u leedahay isbeddel cadaaladeed oo dhinaca cimilada taasoo horseed u noqon karta in afrika hesho tamar iyo dhaqaale ay ku horumarin karto kaabayaasheeda dhaqaale iyo bulsho oo xilligan ah kuwa gaab isku socda sidoo kalena ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada oo geysiiya xaalado daran oo cimilo sida abaaro duufaano iyo daadad somaliland ayaa ka mid a dalalka qirsan saameynta ku yeeshay isbeddelka cimiladu iyadoo dhowaan magaalada hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha isbeddelka cimilada somaliland oo laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 13 qodob wax xusid mudan in shirka 28aad ee isbeddelka cimilada adduunka ee dubai ka furmay lagu casuumay sanadkan somaliland iyadoo halkaas ay ku sugan yihiin wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada somaliland geesa kale tirada wakiilada warshadaha soo saara dhuxusha saliidda iyo gaasta ee ka qayb gelaya wadahadalada cimilada ee qaramada midoobay ee sanadkan ayaa la sheegay in ay 4 baarantay marka loo eego sanadadii hore ku dhawaad 2,400 oo qof oo ka shaqeeya ama xiriira leh warshadaha dhuxusha saliidda iyo gaasta ayaa la diiwaangeliyey inay goobjoog ka yihiin wadahadalka cimilada ee COP28 tiradani waxay ka badan tahay wadarta guud ee ka qaybgalayaasha shirka ee ka kala socda 10 wadan ee ugu nugul isbeddelka cimilada shirkii COP26 ee lagu qabtay Glasgow waxa joogay ilaa 500 oo ergay oo ka socday warshadahan halka shirkii sanadkii hore ee 2020 ee lagu qabtay Sharmasheekh Masar tiradaasi ay korodhay oo ay gaadhay 600 oo wakiil ah shirka 28aad ee isbeddelka cimilada adduunka ee ka socda ee magaalada Dubai ee dalka Isootaga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu yahay shirkii ugu weynaa ee cimilada ee abid la qabto iyadoo ilaa 79,000 oo isugu jira siyaasiyiin, diblomaasiyiin, saxafiyiin iyo dhaqdhaqaaqyaal deegaan loo diiwaangeliyey in ay ku sugan yihiin kulanka. Geesta kale dhigistayaal marka aynu eegno wadamada iyo shirkadaha saliidda ee ka qayb gelaya wada xajoodada cimilada ee qaramada midoobay ayaa iyaguna ballan qaaday inay horumar weyn ka samayn doonaan wax ka qabashada kulaylka caalamiga ku dhawaad 100 wadan ayaa ballan qaaday inay 3 jibaari doonaan isticmaalka tamarta la cusboonaysiin kara adduunka marka la gaaro sanadka 2030 konton shirkadood oo soo saara saliidda iyo gaasta oo ay ku jirto shirkadda weyn ee sacuudiga laga leeyahay aramco
ayaa iyaguna sheegay inay joojinayaan soo saarista gaasaska kululeeya meeraha marka la gaaro sanadka 2050 inkastoo kooxaha u dhaqaaqa arrimaha cimiladu ay si taxadir leh u soo dhaweeyeen ballanqaadka ah in kor loo qaado adeegsiga tamaraha la cusboonaysiin karo laakiin ay walaac xooggan ka muujiyeen fulinta ballanqaadyada shirkadaha saliidda haddaba dhegeystayaal bal si xog faahfaahsan aynagu helno ilaa haatan qaabka shirkani u socdo waxaan la xiriiray oo shirkaasi goobjoogka isla markaana ka mid ah wafdiga ay hogaaminayso wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada somaliland ee ku sugan shirka isbedelka cimilada caydaruus muuse ismaaciil oo ah gasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada somaliland ugu horreyntii bal caydaruus waxaan weydiiyey inuu faahfaahin iyo sharxaad ba inaga siiyo shirka isbedelka cimilada adduunka ee COP28 ee ka socda dubai oo ku dhowahay oo ku salaamay cabdicasiis shirka isbedelka cimilada runtii waa shir sanadla ah sanad kasta waxaa lagaga hadlaa sidii isbedelka cimilada runtii u saameysay adduunka iyo waxyaabihii runtii laga qaban lahaa sanadkan saad sheegtay waxaa lagu qabanaya waddanka suudaanka imaaraadka carabta waxaana kasoo qeyb galay 7,000 oo qof in ku dhow maanta wuxuu galay maalintii sii lixaad runtii lixda cashaa ama wiiga tegay wixii waxyaaba badan baa lasla soo qaatay oo laga wada hadlay waxaa lagaga hadlay runtii oo aada u muhiimsanaa sidii wadamada caalamka ay runtii u gelin lahaayeen maalgelin iyo lacag u gelin lahaayeen arrimaha lagu yareynayo runtii isbedelka cimilada wadamo badan baa runtii lacag ballan qaaday ilaa 150 billion ayaa runtii lagu dhawaaqay wadan kastaaba runtii lacag buu ku dhawaaqay oo ballan qaaday waxaa lagaga hadlay runtii sidii loo maalgelin lahaa loona xoojin lahaa tamarta cagaaran ama tamarta nadiifta ah taasoo runtii wax lagaga qabanayo runtii kahortaga isbedelka cimilada waxa lagaga hadlay runtii maalmaha nasoo dhaafay arrimaha runtii la xiriira cuntada iyo sidii runtii loo heli lahaa runtii caalamka cunto ku deeqda oo ah meelaha isbedelka cimilada runtii aadka u taabatay waxaa lagaga hadlay runtii ganacsiga iyo warshadaha sidii runtii warshadaha loogu bedeli lahaa tamar nadiifa ganacsigana runtii uu noqon lahaa ganacsi cagaaran oo la jaanqaada adduunka waxaa lagaga hadlay runtii sidii hawada wasakhowgan hawada loo dhimi lahaa wadamada runtii wadamo badan baa runtii heshiisyaal la gaadhay wadamo badan baa runtii ku dhawaaqay heshiisyada saxeexay oo runtii noqotay runtii in uu noqdo mid taariikhiya shirkan oo shirarkii hore ka duwanaa waxyaabaha runtii shirkan oo khaaska waxa ka mid ah in kambaniyadii ama shirkada shraigtii runtii hawada wasakhowga iyo isbedelka cimilada keenay ay runtii miiska yimaadeen oo lagaga wada hadlo runtii waxyaabo la taaban karo marka runtii shirku runtii weji ka duwan wejiyadii 7-20 hore shir soo dhacay ayuu lahaa marka waxaa la rajeynayaa insha allahu tacaala inuu runtii saa kusii socdo caydaruus sida aynu la soconno waxaa shirka ka qeyb galay badiba madaxda adduunka halkaasna in badan oo ka mid waxay ka jeediyeen khudbado kala duwan maxaynu ka xusi karnaa ama maxaad ka tilmaami kartaa khudbadihii halkaa laga jeediyey ee ku qotamay arrinta loo joogo shirka ee isbedelka cimilada runtii madax badan oo caalamka ayaa timi oo runtii kasoo qeyb galay shirka khudbaday ku lahaayeen runtii waxaa kamid ahaa boqorka ingiriiska runtii isbedelka cimilada iyo in waqtigan maanta waqtigii runtii wax laga qaban lahaa uu yahay waxaa kamid a runtii wasiirka arrimaha dibadda hore ee ingiriis maraykanka ee kala horreeyay Henry Clinton iyo jeer oo labadaba ka qeyb galay Henry Clinton runtii waxay ka hadashay sidii runtii dumarka iyo caruurta ay ugu nugul yihiin isbedelka cimilada madaxda caalamka ka wada hadlaysa runtii markaad eegto afrikaan madax badan baa ka hadashay waxaa kamid a madaxweynaha Ruto kini oo runtii sameeyey runtii waxyaaba maanta lagonagoo taariikhda galeenoo ah in warshadaha afrika runtii ay u wareegaan ay wareegaan tamarta cagaaran marka runtii khudbadahaasu runtii waxay muujinayaan runtii ay gelinayaan runtii bulshooyinka caalamka in loo soo jeedo maanta isbedelka cimilada si collective ah ama gacmo wada jira runtii wax lagaga qabto
saameynta yeelatay wax laga qabto runtii lagana hortago iyadoo la saarayo tamaraha cagaaran ee energy-ga ka mid yihiin solarka iyo windka iyo hydropower-ka marka runtii madaxda caalamku runtii mid kasta wuxuu sheegay runtii si ay nolosheenu ay noo taabatay in runtii net zero la gaaro 2050-ka ee runtii qorshayaasheedii la sii dhigto lacagahoodii lagu dhawaaqay iyadana runtii la kordhiyo wadanka saar runtii uu kordhiyo lacagta runtii ugu talagalay in wax ka qabto isbeddelka cimilada caydaluus marka laga hadlayo shirarka isbeddelka cimilada waxyaabaha aadka looga hadlo waxaa ka mid ah sidii meesha looga saari lahaa amaba se loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha saliidda iyo gaasta oo ah sababta ugu weyn isbeddelka cimilada taa isbeddelkeedana loo adeegsan lahaa tamaraha waara ama nadiifta sidoo kale waxyaabaha inta badan laga hadlo waxaa ka mid a sidii loo abuuri lahaa sanduuq dhaqaale oo wax lagaga qabto dhibaatooyinka isbeddelka cimilada islamarkaana lagu caawiyo ama lagu baritaaro wadamada soo koraya ee la kulma saameynta isbeddelka cimilada bal arrimahaasi sidee loo dirsay ama looga hadlay intii shirku socday maxaase ilaa haatan wax heshiisa ama go-aamaa laga gaaray oo aynu xusi karno jira cabdicaiis walaalahood mahadsanta mar labaad runtii waa laga hadlay qodobkaas ah in runtii ay kow ka yihiin runtii ama inta percentageka ugu badan ay saliidda iyo runtii gaasku isbeddelka cimilada qeyb weyn ka qaataan runtii waxyaabaha aadka u xisaabadan waxaa weeye in konton companies kasoo qeyb galeen runtii ay joogeen oo u dhigmaya 40% kuwan soo saara gaaska runtiina ay heshiiska qeyb ka ahaayeen heshiiska runtii lagu saxeexay in wasakhowga hawada lagu yareeyo waxaa saxeexay runtii 118 wadan waxaad ka arkaysaa runtii caalamku inay usoo jeedaan runtii lacagna ay ku dhawaaqeen runtii lagu yareynayo marka waad arkaysaa runtii in laisla jaan qaaday maxaanku yidhahday sharaa'igtii ama private sectorkii dowladihii iyo runtii bulshooyinkii in maanta tahay maalintii runtii wax laga qabanaa isbeddelka cimilada aan runtii beri aanay jirin kambaniyadaas waaweyn iyo dowladahaas waaweyni runtii heshiiskaas isku afkarteen waana la seexay runtii waana barbilow fiican runtii oo ah in runtii wax laga qabto runtii gaasaska runtii wasakhowga ku wada hawada runtii waa gartay caydaluus aad baad u mahadsan tahay haddii aynu afrika usoo laabano afrika waxay ka mid tahay dalalkaan wax badan ka geysan qiiqa caalamiga ah haddana la kulma saameynta ugu daran ee isbeddelka cimilada bal doorkan waxaad ka warantaa dhaqdhaqaaqooda ama kaalinta ay ku leeyihiin shirka isbeddelka cimilada iyo waxyaabaha ugu waaweyn ay xoogga saarayaan ay ka hadlayaan dalalka afrikaanka inay helaan runtii cabdicasiis waa saad sheegtay afrika runtii markaad eegto loo eego wadamada kale ee horumaray afrika wax badan kuma kordhiso isbeddelka cimilada runtii waxay u tahay dhibane ama victim bay u tahay isbeddelka cimilada waxyaabaha aadka runtii shirka xiisaha u yeelay waxaa kamid ahaa in afrika runtii iyaduna runtii sheegatay runtii badheeraheeda oo ah in runtii wadamadan iyo kambaniyadan iyo runtii hawada wasakheeyay isbeddelka cimilada keenay in runtii magdhowgeedii la siiyo shirkii hore COP27 ee sharma sheekh ijibti ka dhacay ayaa lagaga hadlay oo la saxeexay kana runtii waa la sii dardargelay iyadoo loo sameeyey qaabo cusub waxyaabaha aadka runtii xiisaha u laxaweeye in 4.5 billion runtii la raysgareeyo lagu dhawaaqay in afrika runtii warshadaha afrika runtii loo bedelo energiga cagaaran taasuna runtii ay yuhuun u abuurtay runtii madaxdii kasoo qeyb gashay afrika iyo runtii in doodoodii ay miiska soo dhigeen la aqbalay runtii afrikaankuna sanadihii u dambeeyey guud ahaan aad bay u dadaaleen siyaasado runtii firfircoon oo la jaanqaaday caalamka ay keeneen doodo aada u qurux badan oo runtii maangal leh ayay keeneen waxbay ka bedeleen runtii siisankooda ama marka afrikaanku runtii doorkan sanadkan aada buu uxooganaa doodahooda aada bay uxooganayd maxaanku yidhaahdaa miiska runtii si fiican bay u garaaceen lacagaha runtii la ballan qaadayna wax badan baa kasoo gaari doonaa marka sanadkan waxaad arkaysaa inuu yahay sanadkii afrika iyo guud ahaan wadamada soo dhaqaalahooda soo koriyo caydaluus aad baad u mahadsan tahay
sida horeba u sheegtay Somaliland waxay ka mid tahay dalalka lagu casuumay shirka isbeddelka cimilada adduunka ee kiisan 82-aad ee ka socda Dubai. Wasiirka deegaanka iyo wafdi ay hogaaminayso aad ka mid tahay baa shirka jooga, bal ka waran Somaliland laftigeeda haddii aad eegto doorkeeda iyo ilaa haatan waxyaabaha wafdigiina ku sugan ee Dubai uga hirgalay ka qaybgalka shirka isbeddelka cimilada ee halkaa ka socda. Runtii Jamhuuriyadda Soomaaliland waa markii ugu horreysay ay ka qayb gasho shirkan laga aaminsanayo sidii doorsoonka cimilada wax looga qaban lahaa. Wafdi baa ka qayb galay runtii si maxaan ku dhahday official loo casumay runtii. Waxaa hogaaminaysay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Marwo Shuur Xaaji Ismaaciil Maxamuud. Soomaaliland runtii marka la eego wadamada kale ama guud ahaan Afrika la eego, Soomaaliland waa meelaha runtii laga dhadhansan karo in isbeddelka cimiladu runtii ama darsoonka cimiladu uu ka dhacay. Runtii Soomaaliland waxay la tagtay ajenda adag, waxay la tagtay dood adag runtii oo ka turjumaysa xaaladda runtii haysata. Sida socoto, Soomaaliland waxay ku tiirsan tahay dhaqaalihiisu, dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool ama waxa loo yaqaano khayraadka dabiiciga. Runtii wuxuu yahay aad wuxuu ugu nugul yahay isbedelka cimilada. Marka waanu tusnay waan runtii waxaanu doodayda ku jirtay meelaha runtii ay ka taabatay dhaqaal ahaan inay Soomaaliland u taabatay, bulsho ahaan inay u taabatay, Soomaaliland deegaan ahaan inay u taabatay runtii Soomaaliland isbedelka cimilada. Runtii doodayda aad baa loo dhageystay. Runtii waana ka garaabay runtii bulshadaanu la kulmayn. Waxaanu la kulannay runtii dowlado kala duwan, madaxdooda oo ka kala yimi wadamada runtii caalamka runtii deeqaha bixiya. Waxaanu la kulannay kambaniyo runtii ama sharaa'ig runtii iyaguna maalgelin ku sameeyay runtii waxyaabaha lagu yareynayo isbeddelka cimilada sida energy-ga. Waxaan la kulannay hay-ada caalamiga sida UN-ka iyo International NGOs-ka. Marka runtii doodayda waxay ahayd anagu xaasaanu runtii nahaysta wax weelkan oo u talana runtii intaanu weelkan oo u talanay waxaanu tusnay waxyaabihii noo diyaarsana siyaasadihii ka deganaa runtii aan u dejinay isbeddelka cimilada iyo deegaanka, siyaasadihii aan u dejinay biyaha, siyaasadihii aan u dejinay beeraha iyo cuntada, siyaasadihii aan u dejinay xanaanada xoolaha iyo runtii kalluumeysiga. Waxaanu tusnay runtii waxyaabahanu qabanay, waxaanu tusnay waxyaabaha noo qorshaysa runtii oo runtii aad arkayso oo ah yoolal runtii la gaari karo oo wadan diyaarsan, wadan weelkiisii toshay, wadan usoo jeeda runtii caalamka in wax la qabsaday Soomaaliland loo arkay. Runtii aad bay noogu riyaaqeen, aad bayna runtii u sheegay in wax la qabanay caalamka. Waxaanu kaloo aada u xusnaan hoosta uga xariiqnay in lacagahan badan ee runtii lagu bixiyo saameynta ay keentay isbeddelka cimiladu inaanay Soomaaliland toos soo gaarin, runtii meelaha dhexe ku baabaan, taana waa kala hadalay lacagahan lagu bixinaya runtii inay Soomaaliland toos u gaaraan, inaanu heshiisyo runtii maxaan ku dhahday bilateral iyo heshiisyo dowlad-dowlada, heshiisyo hay-adaha inaanu gallo. Runtii arrimahan wayna la qaateen. Soomaaliland guud ahaan markaad eegto runtii shirkan wuxuu u noqonayaa runtii shir guul ugu soo dhammaaday, waxay doonaysayna runtii gudbisay, dadkii runtii ay doonaysayna la kulantay qaar ka badanba. Marka lasoo koobo runtii shir Soomaaliland runtii sumcadeeda kor u qaaday buu ahaa, runtii tusayna dadkani Soomaaliland wax wadan jira ay tahay oo wax lala qabsan karo, wadan maxaan ku idhahday runtii dad dhisan, wadan dhisan. Caydalus, marka Soomaaliland aynu ka hadlayno, waa markii ugu horreysay ee ay ka qayb gasho shirka isbeddelka cimilada oo lagu marti qaado, bal waxaad ka warantaa maxay faa'iido u leedahay Soomaaliland in ay ka qayb gasho ama gojo ka ahaato shirka isbeddelka cimilada? Maxay ka faa'iidi kartaa ka qaybgalka shirkan runtii isbeddelka cimilada caalamiga? Jamhuuriyadda Soomaaliland runtii faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka koowaad, runtii Soomaaliland waxay soo bandhigaysaa runtii xaqiiqooyinka ka jira sababta isbeddelka cimilada runtii sidii runtii taban uu saameeyey Soomaaliland bulsho ahaan, dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba. Qodobka labaad waxa uu dhoonayaa in miiskan runtii wax lagu qaybsanayo runtii ay Soomaaliland runtii goobjoog ka ahaato
qaybna ka ahaato runtii bulshada caalamka runtii hawshan runtii gaar ahaan wadamadan saameysay runtii efectamka oo isbedelka cimilada in runtii waxyaabaha loo qoonday runtii qaybteeda qaato. Marka Soomaaliya runtii doodooda ka dhibatay si aan hore u xusay runtii oo laga yaabo runtii wadamada geeska Africa runtii si Soomaaliland ugu baraarugsan tahay inaanay ugu baraarugsan runtii dadka Soomaaliland inay ka horeyso runtii, taasoo sababaysa runtii Soomaaliland khibradda ay u leedahay in isbedelka cimilada runtii dhibaatooyinku ku keenay. Waxaa arkaysaa runtii abaaro soo noqnoqday oo 30 sano ay runtii u dhaweyd in ku dhow 12 abaarood ama 12 abaarood ay soo noqdeen oo aan taariikh Soomaaliland aan dhici jirin. Waxaa arkaysaa runtii duufaano runtii oo ay u dhameysitay dhacday cyclone ka dhacday gobolka Soomaaliland oo aan hore Soomaaliland taariikhda u maqal. Arkaysaa daadadkan iminka runtii sanadkan aad arkaysaa magaalada Berbera runtii qaaday in aan hore Soomaaliland aanay jirin roob yaraan runtii ka caban jirtay. Marka waxay soo bandhigtay runtii Soomaaliland xaqiiqooyin runtii la arki karo si isbedelka cimilada runtii ay u saameysay jamhuuriyadda Soomaaliland dhinac kasta. Marka faa'iidooyinkaas ayuu Soomaaliland u leeyahay runtii shirkan runtii waana loo garaabay runtii markaad aragto markii la arkay xaqiiqooyinka ay soo bandhigtay. Caydiruus, markaan ku hadlayno shirarka isbedelka cimilada ee la qabto badanka dalalku waxa ay ku gaadheen ama ku saxaan heshiisyo, heshiisyadaasna waxaa la sheegaa inta badan inaanay sidii la rabay u fulin. Markaynu eegno haatan sida wax u socdaan, intee in leeg baad is leedahay dadaalada loogu jiro sidii isbedelka cimilada wax looga qaban lahaa dalalka iyo dadka shirka ka qaybgelayaba way uga go'an tahay fulinteeda? Waa run 7-ka shir ee lasoo dhaafay ba runtii ballanqaadiyo heshiisya la gelayay. Waxaa runtii iyagana ka madax banaanaa heshiisyadii lagu galay runtii Rio de Janeiro Brazil 1992-gii, waxaa ku jiray Paris Agreement-kii. Marka heshiisyo badan oo isbedelka cimilada runtii waa la galaa, laakiin markaad aragto runtii inta mucda ahi ma fulaan. Kii u dambeeyey Sharm el-Sheekh ka dhacay, waxyaabaha runtii lagu saxaayo waxaa ka mid ahaa in runtii wadamada u ah runtii dhibanaha u ah isbedelka cimilada ay saameynta keento in runtii lacag lagu taageero runtii loo magdhabo. Marka arrinkaas oo soo jiitamay, wadamada qaar baa runtii ka gaabiyey, laakiin shirkan waxyaabaha aad arkaysa inuu kaga duwan yahay waxa weeye in runtii aad moodo in shirarkii hore tagay cashar laga bartay oo ah in qaabkii loo geli jiray iyo runtii qodobka labaadka aad u muhiima dhibaatadii oo noqotay dhibaato cid kasta qof kasta wadan kasta taabatay gurigeeda uga gashay. Marka waxa la oran karaa shirkan waa ka duwan yahay shirarkii hore. Heshiisyadii runtii dabada laga riixaya, hay-adaha dabada ka riixaya, dowlado ayaa dabada ka riixaya, bulshooyinka caalamka ayaa dabada ka riixaya. Marka heshiisyada runtii halkan lagu gaadhaa runtii waxay u muuqataa runtii oo lagu hanwan yahay in ay fuli doonaan runtii waqtiga soo socda mustaqbalka dhow, lana gaari doono runtii maxaan ku dhahday yoolalka iyo mudnaanaha u yaala runtii isbedelka cimilada 2030-ka iyo 2050-ka sidoo kale horeeya runtii. Marka waad arkaysaa runtii in madaxda kasoo qaybgalaysa runtii ay ka muuqato runtii yididiilada in heshiisyada la fuliyo. Ugu dambeyn, Caydiruus, waxaa la filayaa shirku inuu soo gabagabaysmo ama xidhmo 12-ka bishan aynu ku jirno December. Maxaad is oran kartaa waa laga filan karaa gabagabada shirka isbedelka cimilada ee COP28? Shirka isbedelka cimilada COP28 waxaa la rajeynayaa, saad sheegtay, inuu soo gabagabo 12-ka bisha. Maanta waa maalintii lixaad buu marayaa. Maalmaha runtii haray waxaa laga hadli doonaa runtii mowduucyo aada u muhiima oo ay kamid yihiin youthka, ay kamid yihiin aqoonta, xirfadaha iyo skill lahayn, waxaa kamid a nature-ka ama runtii deegaanka guud ahaan ama dabeecadda, waxaa kamid a badaha in laga hadlo. Runtii maalmo fasaxayn oo ku dhex jiraan, waxyaabaha aadka u muhiima in lacagaha
runtii lagu ballan qaaday qaabka runtii iyaguna u fuli lahaayeen in oo heshiisyadii hore runtii waxyaabaha runtii lagu dhalay waxaa ka mid ah waxba la ballan qaaday laakiin lama fuliyo kuwaana in laga hadlo mowduucyada hadhay in laga hadlo in runtii kasoo baxaan heshiis runtii caalamkan runtii uu horseedi doona inuu ka badbaado aafooyinka ay kusoo wado isbedelka cimilada lana gaaro yoolalka la hiigsanayo 2030 iyo 2020 oo ah in net zero la gaaro. Marka madaxdii runtii kasoo qeyb gashay waxaad arkaysaa runtii inay yihiin iyo waji furnaan iyo dabac noqdeen markay arkaan xaqiiqadii ay isbedelka cimiladu runtii ay keentay. Wadamada kasoo qeyb galay, shirkadaha kasoo qeyb galay, hay-adaha kasoo qeyb galay runtii waxay rajeynayaan in si wada jir ah runtii waxa looga qabtay isbedelka cimilada oo maanta caalamkan aanu meelina aanay ka nabad ahayn isbedelka cimilada iyo saameynteeda. Marka runtii heshiisyada la saxiixi doona ballanqaadiya ayaa sidee u fuli lahaayeen lagu dabageli doonaa. Runtii waxaa la dejin doonaa yoolal iyo himilooyin kale oo runtii looga gudbi lahaa maanta iyadoo loo eegayo beri ama faacyada soo socda runtii loogu dhigi lahaa caalamkan inay runtii noqdaan kuwo ku naalooda runtii nabad, caalam nabada, caalam runtii barwaaqo ah, caalam ka badbaada runtii isbedelka cimilada. Aad buu mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Muuse Ismaaciil, ismaha waaxda qorsheynta wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada Soomaaliland, oo ka mid ah wafdiga wasiirka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee ku sugan shirka isbedelka cimilada adduunka ee COP28 ee magaalada Dubai ee ka socda. Waxa uu iga warramayey shirkaas iyo ilaa haatan sida uu socdo. Cimiladan isdoordoorisay dunida saameysay kolkii aan halkay daaran tahay, dabagalee baaday, waxaa jira halbeeg diin iyo laga dabqaata, iyo sabab aqoon-yahan darso aan daliishaday dulmar kooban aan kaga hadlay gabayga duugreeba. Wax kastoo dabiiciya wixii dunidan loo keenay iyo sababta laga doonayo ee loogu daray kownka dallaan qofkii moodayo daa'ima tahay wuxuu daayanuumaba. Haddii la ysku wado duuba jinka iyo dad mooye, ma jira dulmar caasi dabayl iyo haddii geed ku tahay way digriyayaan. Dawadaagna weeyaan khalqigu laysu soo diray oo weliba waa qoys ku degay xeeristaa wada. Tusiguna hadduu kula yar yahay waa dinjiro guud oo nolosha waxa loogu diray door uu leeyahay. Dhanka kale haddaan kugu daro dood u qaba saynis, haddii aan falaadhaha dab kale milicdu soo daynin oo aan badu ugu midirin roma daraareen, daruurtuna ma hoorteen haddaan laantu soo daban oo doogma fiileen haddaan ciiddu soo dihan, nimcaduna kumay diirsadeen oo la daalanay. Intaasoo mid iyo door leh oo sahasha deegaantu iyo dunida noloshoodu waa laanta doogale. Cimiladuna goortay degtaa lagu dakeeyaaye dugaagiyo ugaal iyo shimbiro qurux daldoonaya cunto daraya daas iyo xarago darib la geedeeyey dul xariira shaal iyo dermuus dowlad lagu faano iyo qurux damaashaad indhaha lagu dalxiiskeeyo deeqsiga gadaashii haddaan lagu dambaabaynin. Intaasoo mid iyo door leh oo sahasha deegaantu iyo dunida nolosheedu waa laanta doogale. Ha yeeshee daryeel iyo xanaan bay ku daraaraanay mar hadday darxuma gaadho waa dabargooyeynii. Idinkana aqoon lagu darsaa idinka diimoone dhaxaad deqaysay hadmaa dagaalka xaasaamin dumisaya miyaanu mudnayn inaad daryeel siiso mise wuxuu habeenkaaga dumay dooga noloshaada. Afartaa daliishaye haddaad ila dareemayso anoo gabaga ku durxurayn qodob kalaan doona dal wadaag wixii ahay khalqiga way istugsanayaane dadku waa wakiille. Haddaad dar iska maamuusto deegaan dareynta iyo haddaad dalaga qiimayso oo aad daryeel iyo xanaan duulka kala siiso, doofaar kolay tahay haddaad dhowrta danihiis oo aad dullaysiga naflaa daayin kaga khawfto, masiibada waxdaad duumisaa kuma dullayseene. Dabka iyo markii taayirada lagu daqiiqeeyey diri iyo dhul siigane kolkay dayda heli weydo in abaartu dalabkeed ku timid doqon weysiya dalqad buuxsha mooya wax kale kuma dadaashaane. Tuugreeb ma guurtaa haddaan dar iska faalleeyo Soomaalida dalkeedoo nimcadu dali dhaclaynayso, dafnaxarada maaluga iyo hoodh rag la daacaysa ayuun bay dugaagu iyo ugaar dirir ku qaadeen. Dabinka iyo rasaasta iyo wixii dhagar ka soo doogay didmo iyo qaxbay ugu galeen dalalka qaarkoodi dulmigay ka yaaceen. Markuu dul iyo baar gaadhay dowladaha kolkuu riday ayay dooshay maatadi. Qarni bay ugaadhi iyo dadkina kala dambeeyey labadiiba dulsaar waxay ku yihiin maanta dabadaa imikana daruuri cirkiya daaqay kaa tagay oo waa diqayseen dhulkii daahirka ahaa.
دبل هاو مدنادين رواد دبان تغانان ترحينا هاو يرادين نفواد دلي تغاناني طمقة يقلب توقف قيقو سيد وداد دوبي دروجة حشيشية وحا قولون دول قوديدة بعد كينتا دول دوريسا يا عقل واحد دادسان يا داسدا لغو نحقو بي ديما كالبودكا ديغانكا قورتان لكتبا وان دادان ياهيناني بهايدين دولين داير لغن كاحو أفرت هذا ليشي هذا دين الدريميس أنا قبل أكون طرح لهم قاب كرامتون لأن دوري بي كوجيه لما دور فضة عبارها نستبش هوجة يدات كان يدين قاطعي إمينا عند خودي يبدي فاسدي عمر هذا عند رعايس حجة لقديك تون عنن أو أنا دفاع يفل علين لقو يرين ديفتا مصيبة الدلال كاهشة ويكدوا بتاعي دعاء تبر لعانت أنت بدكوا هدينيسو تعب بقى حتى دورين كراك هاجد دوا برامج كده يجان كا أو تدوات كنا نخص وقعد إن أي شركة يسبدل كعملة ده عدون كا كسر عضو مجلة دبي دل كي صوتك الإمارات كعربتها إنت هسمان كسر وقبل كبين دونا إنت البرامج كان يجيه ده مركل أقول كل مدونا إنت كورس سواء عبد العزيز عيد العلمي أيضا كنا فيها نبت قليو يا ريت يا ديلو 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 يا ري